shacabka iyo maamulka degmada gudmo biyacas ee gobolka sanaag ayaa si weyn u taageeray magacaabidda wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga somalilan maxamuud warsame jaamac oo uu dhowaan madaxweynaha somalilan u doortay xilkaasi shacabka iyo maamulka degmada gudmo biyacas ayaa wasiir ku-xigeenka ku ammaanay kartida iyo howlkarnimada sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ku taageersan yihiin gobol ahaan islamarkaasina kula shaqayn doonaan xilkaasi loo igmaday waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan halka ka salaamaya oo ka hambalyaynaya anigoo afkaygii ku hadlaya anigoo afkii deegaanka gudmo biyacas ee degmada ku hadlaya anigoo ku hadlaya afkii 14 tuulo ee degmada hoos yimaada xildhibaankii ugu da'da yaraa ee ka soo baxay gobolka sanaag ee ugu da'da yaraa magiciisa la yidhaahdo maxamuud warsame jaamac hadeer ah oo ilaahay dallacsiiyey markii hore baa nin daacad ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waxaan halka uga sheegayaa oo ka caddaynayaa in reer gudmo oo dhan dhammaan shacabkaasoo dhan waxaan uga sidaa salaamad horta guddoomo baan leeyahay waxaan kaloo leeyahay hambalyo waxaan kaloo leeyahay haddii balaaba alla ku keeno oo gudmo iyo dhulka alla ku keeno rag iyo dumar siqiir iyo kabiir waa lagu sara kacayaa halka waxaan ka hambalyaynayaa xildhibaanka maxamuud sabe jaamac oo ahaa xildhibaankii ugu dayaraa golaha deegaanka ergaabo oo loo doortay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waxaan leenahay hambalyo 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 madaxweyne wuxuu ku wanaagsanaa wasiir buuxa ninkaas xaq u lahaa maxamuud warsame jaamac oo golaha deegaanka ahaa degmada ceerigaabo hadeera madaxweynaha somalilan ee jamhuuriyadda somalilan uu magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga mudane wasiir maxamuud warsame jaamac waanu ku salanay waana ku hambalyeynaynaa waxaanu kugu hambalyeynaynaa xilkasnimadaadii iyo raganimadaadii iyo firfircoonidaadii aad firfircoonayd baan kugu hambalyeynaynaa halkaasaanu doonaynaa inaad hore uga sii waddo horta marka hore waxaan madaxweynaha aad ugu hambalyeynayaa sida fiican ee wanaagsan ee uu dhallinyarada uga qaybgeliyay siyaasadda ayaan aad ugu hambalyeynayaa gaar ahaan maxamuud warsame jaamac oo ahaa xildhibaankii ugu da'da yaraa golaha deegaanka ceergaabo ee somalilanba oo uu ugar ahaa nin xilkasta markuu gobolka joogay degmada ceergaabo markuu joogay maantana uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waa u hambalyeynaynaa waa u qalmaa waxaanu leenahay waxaanu kugu hambalyeynaynaa gobol ahaan waxaanu kaa doonaynaa inaad gobol ahaan wax ku qabato waxaanu leenahay wasiir hambalyo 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 annagoo ah degmada gudmo biyacas dadweynaheedii waanu ku hambalyeynaynaa waana ku raacsanahay waana soo dhowo waanu ku leena wasiir ku-xigeenka da'da yar ayaa dadweynaha kala duwan ee gobolka sanaag si weyn u soo dhoweeyeen magacaabidda xilkaasi loo igmaday cabdiraxmaan axmed iisar telefishinka caalamiga star